وحجرت كم جارد ووتش على إيك على أب جدية ذا علماء ذا جدية ذا هرمارينتا جدية ذا كان عصت ذا جدية ذا إمام جدا مساجد ذا يدك وين عضو فرع بدن أي أسكوس صوب حي برنان كم جارد ووتش على كواسي أسكوس صوب حي مدهرات سلمية وأي كسور جدان دول كي حوالا ووتش على وأي شيءين المعمول كتجمع تقوتش على أي كي بيان كان عصت ذا ووتش على داد كاني أي هذا الكوجي وحي كبر على بس ذا تن مركان تيون وحبولي لو آسن أي جود كحشيش كله قلي إلا maalintii ilaa maanta gudka xashiishka waan isku haysanaa maamulka degmada xawaalaha laga raran leenahay waana nuqdad nagu ceeba dadweynaha reeto gojaal hadaanahay in xashiishki iyo meedkii meel la wada keeno maanta laga bilaabo waxaanu leenahay mar hadii la damcay ba dhulki kale xawaalaha in gudka xashiishkana maamulka iyo dawladdu ay meel u sameeyso meen nusqaan nagu aweey reeto gojaal hadaanu nahay marka waxa weyn dawladda waxaan ku codsanaynaa oo maamulka degmada ka codsanayna 800 mitir baan noogu harsan halkii hore ee magaranaysa intii hore la nasiiyay 800 mitir xashiishka iyo wixii kale danguuday ee dawladdu ka sameysanayso ha ka sameysato laakiin inta xawaalaha ah een cid ka dhisatana uma ogolin cid wax ka qabsatana uma ogolin cid magaranaysa la siiyo ama laga iibina uma ogolin waxana soo baxay waayaan dambe in dantii guud loo maman yahay oo la iibsanayo ama hawlo guud ha noqdaan ama maamul ha noqdo ama magaranaysa gobol ha noqdo waa loo soo jeestay wajale danteedii guud waxaan leenahay dadweynaha reerto wajale maanta laga bilaabo u dul qaadan mayno in danta guud anaga la nagu dul iibsado uma dul qaadanayno haddaan reerto wajale nahay waxaan soo gudbin doonaa wax la wixii danta guud ee wajale laga iibsaday warbixin baan u gudbin doonaa ciday khuseysana waan u gudbin doonaa sababtoo ah waa halkii Britoole lagu gaasi lahaa waa halkii hadii rabu ku roo yahay waalidka iyo walaalkaaba la dhigi lahaa oo cunto ma mayso oo sira suurtagal ku noqon mayso sax iyo qalad midna ninka dhagaxa soo rogtay ee niista keenay cidii doontaaba ha u fasaxdo noocu doonaba ahaado alla ka weyn waxaan leenahay xabaalaha degmada Togwa Jaale dadweynaha Reewa Jaale iyo gudiyadooda kala duwan iyo maamulkoodu si weyn ha ugu gulmadaan cid kastoo isku dayday inay xabaalaha wax ka dhigatana alla kuma barakeeyaan leenahay alla kuma barakeeyaan alla kuma barakeeyaan leenahay wasalaam goobtan u taaganahay waxa weeyaan xabaalihii magaalada Togwa Jaale oo aan saaka ku soo toosnay iyadoo lagu rogay dhagax iyo niis in xabaalaha cidii doontaaba ku soo rogto dhulkani waa dhulkii madaxweynuhu bixiyay shiiraya bixiyay ilaahay ajarka xasanaadka ugu daro annaga oo meel la meel aan isku aasno iyo meel naga yibiyo weynay digreeto madaxweynaha lagu siiyay warqadihii baan haynaa meel madaxweynuhu bixiyayna gudoomiyana ma bixin karo bara saabna ma bixin karo ee waxa la siiyay dadka aakhirada haddii dhul dad laga qaadanayo dee dul dan guuda iyo ku dadba u jooga dadka nool baa laga qaataa laakiin dadka aakhirada meeshooda yar dee waxa weeyaan intayna kale ayaa ilaalinaysa oo uma baahnin in laga qaado marka dawladda waxaan gaarsiinaynaa gaar ahaan maamulka gobolka iyo kuwa degmadaba ciddii dhagaxaya niistaa soo dhigta ama dawladdu ha ogaato ama yay ogaanin ama ha la yidhiiso la sheegayo ama yaan la yibinin waxaan ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan la nooga qaadaan in sax xabaalaha loo gooyay qof muwaadin oo kale oo wax ka dhistana uma ogolin dawladdu inay wax kale ka qabsatana uma ogolin mashruucii dawladdu uu banaayo dawladdu dhulkeedu uu banaayay kilometerka xabaalaha loogu talagalay waxaan leenahay xabaalaha loo dayo dadka lacagta haysta waxaan leenahay war ilaahay ka cabsada meelaha danta guuda ee ummadda ka wada dhexeeya ha ku soo halilinay lacagtiina dhulka banaan beeraha dhanka xiga waa la iibinaya kuwa dhanka xigana waa la iibinaya ninkii wadada laamida wax ka doonayo dhul la iibsada maad waa inaa kuwa lacagta haysta war ilaahay ka cabsada leenahay maamulkana waxaan leenahay war danta guud idinka ummadda u ilaalinaya idinkana mas-uul u ah ilaahay kaga cabsado aakhira waa la idin weydiin doonaaya cid shakhsi gaar ah hasiinina waanu leenahay marka sigiir iyo kabiir isku raacsanahay inaanan cidna u ogolaan kilomitirka xabaalaha isana 120 mitirka ah in si gaar ah loo isticmaalo inaanan ogolaan runtii aad uga xunnahay in lagu soo rogo dhagaxaaniya niis maamulka horta waxaanu ka filaynay inuu godka xashiishka naga aaso uu xabaalaha iyo xashiishka kala durkiyo balse kamaana filayn inay maanta maxay idhaahday ay ku soo rogaan niis iyo dhagaxaan aniga waxaan ka codsanayaa cid kasta ganacsato halkan gurka galayna war ilaahay meel dhaantay inaad hara ku siiyaa meel kalood iibsadooda helaysaa meel kale raadso madaxweynihii hore digteeyta madaxweynaha la nagu siiyay halkan madaxweynihii hore na siiyay waxaa la noo siiyay xabaalo wax kale la nooma siinin god xashiishka la horta la noogu soo gabanaya dibadda dawladda iyo dadweynuhu way joogaan meeshana dadweynaha iyo shacabka iska leh meeshani waa xabaalo dadka dhintay meeshii lagu aasayay weeyaan
waxaan dawladda u sheegaynaa haddii meesha maanta xabaalaha dadkii hantida Ilaahay siiyay ay ka xishoon waayeen dawladdu inay timaado wax ka qabato weeyaan. waxa weeye qofka Ilaahay hanti siiyay hantidiisa waa inuu meel wanaagsan oo munaasiba gashadaa. waxa weeyaan magaalada Wajaale dhibaatooyin badan baa ka jira. annagu maanta halkani carabaabi mayno, laakiin dawladdu inay yaroo tukaan loo dhiibtay baaba lala xisaabtamaa. war dawladdu dadkay dhulkan u dhiibtay ay mas-uuliyaddeeda u dhiibtay inay timaado ay la xisaabtantaa waa lagama maarmaan. sheegannaa madaxweynaha Soomaaliland malaa cid ka hooseysa oo dhulka soo maraysaa ma jirtee inuu Wajaale yimaado. haddaannu ummaddii dooratay nahay inuu halka yimaad baan doonanaa. wixii dawdarraana uu arko wixii dawana uu arko kana dee inuu ku magacaado maanta la yidhaha madaxweynihiibaa xabaalihiibaa dushiisa lagu cunay kama eegaynaan u malaynayaa. arrinkaas mid suuragala maaha. maamulka magaaladu iyo muxuu haye qolada barasaabka gobolka iyo muxuu haye qolooyinkana meeshan jooga waxaad moodaa kudlad isku xidhan. waxa weeyaan dhul badan oo dan guuda maanta la iibiyey la cunay la arkay muxuu haye jira. waxa weeyaan Tokyo dhan baa maanta gebigiisiiba meeshuu maray la garanayaa dadkoogii maalintii dhaweeyday wasiiradu yimaadiin lama tusin waa laga qariyey. maantana waxa weeyaan dewaatana maantana xabaali baa la maraya. marka waxaan leenahay haddii arrinka aanay dawladda sare waxba ka ogeyn dee maantaba ha ogaadaan oo ha ka soo war helaan oo ha ay ogaadaan oo ha arkaan. waxa weeyaan taasaa jirta waxyaabahaas oo dhan baa jira. dee waxa weeyaan maanta guddiyadii horumarinta ee muxuu ahaay magaalada horumarkeeda ka shaqaynaya ee wadooyinka dhisi jiray ee muxuu ahaay masaajidkaad madaxweyne aragtay dhisay hawshaa oo soo dhan qabtay waa joogaan magaalada ciidina waxba kama weydiiso. maanta magaaladii meel xun bay maraysaa loo soo gurbadaan leena wasar waxa weeyaan badbaadinta dantii guud ee magaalada Wajaale markii ay dhammaadeen baloodhadii ay dhammaadeen bootooyinkii ee 13 beerad oo magaalada ku wareegsanaa laga jaray dantii guud wadiga arkay imika waxa lagu rogayaa xabaalihii wajahadiisii baa lagu rogayaa ayaa lagu soo rogayaa ciidiyo nistay. madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku codsanaynaa, wasiirka gobolka waxaan ku codsanaynaa, dadka ku matala gobolka siyaasadahan waxaan ku codsanaynaa markii ay dhammaatay dantii guud ee magaaladu in xabaalihii la isku aasiyo la isugu yimaado. waxaanu aad iyo aad uga hadlanaa ninka howlaha guud ee haysta gobolka Gabiile Cabdicali la yidhaahdo bara saabka gobolka Gabiile dhammaan waxaanu filanaa inuu wasiirkuna ku jiro arrinkani. uu arrin aad iyo aad u weyn yahay.